war weyn oo waqtigiisii ku soo aaday weeyaan, war weyn oo xilligiisii yimid weeyaan. Burburkii Itoobiya ee in muddo la sheegayay oo bannaanka soo istaaga weeyaan. Ra'iisul wasaare ku xigeenkii ugu cimriga dheeraa Itoobiya, wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya dowladda Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay is casilay. Hadaba arrinkan saameyn intee la'eg ayay ku leedahay dowladnimada Itoobiya? Maxay tahay waxyaabaha sababay Soomaaliya oo iminka horumar dowladeed sameynaysane maxay burburka Itoobiya ka baran kartaa? Arrimahaas ayaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan. Saaxiibada la wadaag aragtidaada noo reebna soo raac oo mahadsan tahay. Shalay Itoobiya isbeddel siyaasadeed oo khilaaf ku muujinaya ayaa ka dhacay dabcan, maadaama uu iscasilay Dameke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaare xigeenkii Itoobiya ahna wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Dabcan iscasilaada ninkan waxayna tusinaysaa khilaafka ka dhexeeya Abiy Axmed iyo qowmiyadaha kaleeta ee dalka kala arrimiya. Gaar ahaan Dameke, haddii aan isaga u laabto, waa ra'iisul wasaare ku xigeenkii 2012-kii ilaa iyo iminku ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen. Sidoo kale dowladdii maaragtay Malle Zanawi uu hogaaminayay wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta dalkaasi Itoobiya. Wuxuu in muddo ahaa ama iminkaba yahay mas-uulka ugu sarreeyay qowmiyadda Amxaarada. Shalay waa uu iscasilay marka ra'iisul wasaare xigeenkii wasiirkii arrimaha dibadda. Sababaha marka uu isku casilay waxa ugu muhiimsan marka ugu horeysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo qowmiyadaha Tigreyga oo hore ay dagaalo u dhexmaray iyo iminka oo ay dagaalo dhexmarayaan dabcan qowmiyadda Amxaarada oo diidan nidaamka Abiy Axmed oo ay u arkaan inuu yahay mid ku dhisan qabiilaysi si gaaran uu u dhisaya beeshiisa. Kal hore waxa uu ku duulay Tigrey, baaba ayuu ka dhigay, dhibaatooyin badanna waa ka geystay. Dabcan Tigreya maanta waa ka aamin baxday dowladnimada Itoobiya, mana aaminsana. Halkaasi xasuuquu ka geystay burbur nafeed, maaragta hantiyadeed iyo mid maal iyo naf intaba waa ka geystay. Iminka waxa uu qorsheynayaa haddana sidoo kaleeto in Amxaaradu duulaan ku qaado. Waxaa la sheegay marka in Amxaaradu ay ka war heleen waxa uu isku tabantaabinayay inay tahay mar kale inuu ku dhufto qowmiyadda Amxaarada. Taas ayaa keentay marka in ay Amxaaradu dowladda Itoobiya isaga lugbaxaan, gaar ahaan Dameke oo ah siyaasiga ugu weyn hadda markii la eego qowmiyadda Amxaarada. Ninkan wuxuu noqday wasiirkii arrimaha waxbarashada dalka Itoobiya ayuu soo noqday. Amxaarada golaheeda wuxuu ka noqday golaheeda amniga shaqsiga hogaamiye ayuu kasoo noqday. Malle Zanawi ayuu la soo shaqeeyey, kii ku xiga ayuu la soo shaqeeyey, iminkana Abiy ayuu la shaqeynayo ra'iisul wasaare ku xigeenna waa ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana waa ahaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha la sheegay in ninkan u eersaday uu isaga cararay waxaa ka mid ah asigii wasiirro badan oo dabcan weli la shaacin laakiin iscasilay xasuuqa Tigrey ay ka geysteen. Dabcan in Tigrey iyo Amxaare iminka isku fahmeen ninkan inuu argagoosi wado meeshan uu ka tirtiraayo awoodda qowmiyadaha kale Amxaarada iyo Tigreya. Burburka marka Itoobiya ee marka hore siyaasad ahaa ee marka hore gacan ka hadal ahaa dowlad ahaan ayaa hadda loo kala kitaab qaadanayaa oo meel cidla ayay oromo kaligeed soo istaagi doontaa. Haddaba waxaan fariin u dirayaa marka ugu horeysa marka Cagjar Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama reer jigjiga ama Soomaali hadda mas-uulka ka ah ee ku lifaaqan gumeysiga Itoobiya nidaamkii uu meeshaas ka ardhiyey, meeshan Itoobiya mudana waa lagu kala tegey. Dadka Soomaaliyeed ee in muddaha oromada ay kusoo duuleyso dabcan waxaa gartay kuwii ka fogaa baa iska diiday, adiga oo daris la ah oo ay ku dhibaateynayso oo maalin kasta dadkaaga dilayso, waxaan ku dhihi lahaa meesha waa lagu kala tegay mudana Mustaf, ee dadka Soomaalida jiheey, xuduuddooda u soo xir, qorshaha labaad ee ay qaadan lahaayeen Itoobiya markay isku dhex walaaqanto ayaa lagaaga baahanyahay dadkaaga inaa usii diyaariso. Oo Abiy Axmed war iyo talaha ka sugin waa nin fudud, adna waa kuu dib mareeyo dagaal hadda adigu kuma soo wado. Amxaaru rabaa kow, Amxaarana waa faanto difaaci ka aaday dowladnimadina waa uga baxday, elatarayna meesha Tigreyana meesha u dhiga waa aragtay Soomaalida jiheey oo indhahooda kor u qaad oo tala sii. Haddaadan awoodin xataa jabhado iyo aragtiyo
isdiyaarinaya abuur oo dhaqaale ku abuur oo dheh arrimaha ka hadla oo dhaqdhaqaaqa sameeya si Abiy Axmed naftirkiis uu u qalqalo. Tala ayaan kugu siin lahaa, waa maadsantaa laakiin igama aqli yarido inaad samaynayso waa oga. Warbixintan Addis Ababa Standard ayaa lagu qoray, mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer leh Itoobiya, joornaalada ka soo baxa. Dhinaca kale Soomaaliya, haddii aanu soo laabto isbedelada Soomaaliya, arrinkaas saameynta ay ku leedahay Soomaaliya horumarada ay sameynayso waxaa sabab u ah shantii sano ee lasoo dhaafay Itoobiya waxaa ka socday colaado, dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin. Iyada ayaa isku masquushay, taas ayaa keentay hor Soomaaliya inay hesho fursad ay ku neefsato, iskuna diyaariso dowladnimana u aado. Waana taa maanta nagala cafiyey deyntii hubkii xayiraadiisii nagala qaaday East Africa, bariga Afrika aanu ku biirnay, ciyaaraha quruxda badan qabanayno, qaraxyadii aynu yareynay, baddeenna oo damac ka soo galo aan si cad u diideyno siyaasiyiinteen u diidayaan, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah Itoobiya soo burburtay. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana nafis ayay heleen, iyada is aaminayn ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo qowmiyad ahaan. Taas baa annaga fursad na siisay aan hadda isku toosinayna. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilliyadan oo kaleeto waa xilliga dowladuhu ay fursadaha u helaan dadkooda iyo dalkooda inay dhisaan. Itoobiya waa burburtay, waana israacday, dabaqabad ma leh maadaama qowmiyado iyo diimo iyo dhaqamo kala duwan ay ku midoobeen. Waxaa idin leeyahay marka dadka ha la jiheeyo, reer jigjigana tala ha la siiyo, iyo Mustafa Agjar qabyaaladana ha la joojiyo, Soomaalida guud ha la mideeyo dadkan iyo dalkan. Itoobiya caqabad in muddaa waa nagu ahayd siyaasadeenna, iyadaa u arkaysay in Soomaalida dowladda hesho inay dhimanayso, laakiin hadda Soomaalidii dowladdu waa helen Itoobiyana waa dhimanaysaa, because of waxaa aaminto waa ku dilaan inay ku dilayaan, waxaa aaminta inay ku dilayaan waa ku dilaan. Itoobiya waxay aamintay Soomaaliya hadday horumartay inay dhimanayso, hadda Soomaaliya horumar bay ku socotaa, Itoobiyana waa dhimanaysaa, iyadaana sabab u ah oo in muddaa dhibaatooyinkan geeska Afrika iyo ma aragtay in Afrikaba ka abuurtay. Waidin salaama ya saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, nasoo raac, aad baa u mahadsantahay.